kusoo dhawaada qaybteennii 24aad ee Programming Using Python. qaybtan waxaan ku qaadan doonaa hal program oo aan ku baraateyn doono listigan soo qaadanay. Programkaas oo ah inaan listi item intaasoo element ah u qabano kadibna aan ku shubno nambaro random ah. Marka aan bilaaban random maadaama u baahno marka hore waxaan soo import gareynaynaa random module-ka. waxaan leenahay from random import random. Okay, constant yaa sii samaysan doonaa oo ah inaan 10 element kusoo shubeyno. listigan 10 element maadaama kusoo shubeyno waxaan leenahay horta listi waxaan ku lamid yahay empty list. empty list kadibna waxaan leenahay for waxaan leenahay for loop aan sameynaynaa. range range-ga macnaha range maadaama dhahnay range-ga anaga hadda u baahana waxaa waaye in 10kaas uu ka bilaado 1 ilaa 10 marka n ayaan gelin doonaa. kadib waxaan leenahay listigeeni dot append function dhahayo oo mar walba lagu sii daba qabanaa random number ah. random numberka marka waxaa u baahaseynaa functionkan random aan leenahay dot randint dot inta waxaa laga rabay randint markaas dot hadaa dhahno dot ma loo baahno waxaan leenahay randint. randint waxaa u baahaseynaa nambarada meesha randomka laga soo qabanayo 1 ilaa 100 iyo dhex qaban leh intaas u dhexeeya nambarada soo qabanayo. kadib si soo daawac waxaa leeyahay si loo soo daawac list waxaa la soo daawaci jirin caadi for loop lagu soo dhex daawaco. kadibna waxaa leeyahay in listiga waxay ku jira isoo qabo. kadibna waxaan leeyahay print hi comma in is equal sidii markii hore listigan joognaa sameynayna oo ah spacing oo dhexeysiiyo listigan. kadibna soo print gareyno. okay xareega qabtay 83 si random oo qaban hadda rangari bas bedelay meesha 10 number oo nooc kala hadane marka rangari 10 kale 1 2 3 4 5 saan ma ka dhigi karnaa daarno booskana xalaynaay saasan leenahay dana bedel wala bedel doonaa. intaas ayay noo tahay qaybteennii 24aad ee Programming Using Python.